waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dhimashadii ku dhacday xafladii sanad guurada telefishinka qaranka inaan uga tacsiyeeyo ahladii iyo qaraabadii iyo dadkii soomaaliyeed ee ka guuleysteen ay ka dhinteen dhammaantood dadkaasna ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa inay yihiin dad shuhada ah maxaa yeele waxaa dishay gacanka gardaran ayaa dishay oo cadee dhibaato u geysteen aysan jirin waxaana runtii ay muujinaysaa kooxda alqaacida iyo al-shabaab inaysan ka tanaasulin mabdaooda foosha xumaa oo ahaa inay laayaan dadka aan waxba galabsan mataqaanaa masaakiinta inay laayaan haddana ilaahay waxaan uga mahad celihaa in khasaaruhu u koobnaay oo waxa ay ku talagaleen aysan meesha ka dhacin ilaahan uga mahad celihaa wasaaradda maadaama sanad guuradeeda la joogana waa uga tacsiinaynaa in xafladeeda ay arrintaasu ka dhacday haddana waa u hambalyeynaynaa dadaalka fiican oo ay soo qabteen muddadii sanadka ahayd guulaha waaweyn oo ay soo hooyeen iyo dadaalka gaarka ah oo dhallinyarada iyo gabdhaha ka shaqaynaya telefishinka iyo raadiyoba ay ka muujiyeen hawsha culus mataqaanaa loo dhiibay iyo sida wanaagsan ay u guteen waxaan rabaa inaan uguna hambalyeeyo kuna bogaadiyo waxaana u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay gaaraan meeshaan meel aad iyo aada uga horumarsan oo mahadsantiina laga leeyahay hana mataqaanaa niyad jabina cadowgu mar walba isku dayn doonaa inuu idin khalqal geliriyo laakiin ilaahayna aamina dadaalkiina sii wada ciidamada amnigana waxaan leenahay meelaha sidaan oo kale dadaalkooda in la badiyo aada loo hubiyo cidda soo geli